Waddadan waxa ay ka mid tahay waddooyinka halbowlaha u ah isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha, waayo waxa ay dhexmartaa suuqa labaad ee ganacsiga ugu weyn ee Soomaaliya ee Suqbacad. Waana waddo isku xirta isgoysyada Toofiiq iyo Afarta Darjiino ee degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir. Dhismaha waddadan waxaa iska kaashanaya maamulka gobolka Banaadir, ganacsatada suuqa iyo maamulka degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir, waxaana maanta si wadajir ah u dhagax dhigay kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir, ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda mudane Axmed Xasan Iimaan, ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir mudane Cumar Cali Cabdi, iyo gudoomiyaha degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir Muuse Geysey. Ugu horreyn waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir Muuse Geysey, waxa uuna sharaxay waddadan muhiimadda ay u leedahay dadka ku dhaqan degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir. Mudane gudoomiye, sidaa la socoto waddadani waxay isku xirtaa iskoyska Toofiiq iyo iskoyska maxaa la yiraahdaa Afar Jirdiino ayaa hadda qanshaqada la qorsheeyay ay yani ku asaysan tahay. Saad ogsan tahay waddadani waxay martaa yani meel aad muhiim u ah oo ah suuqa labaad ee Soomaaliya ama magaalada Muqdisho oo culays weyn uu ka saaraya xagga isgaarsiinta gaadiidka. Dhib badan ay ku qabeen baabuurta xamuulka ee badeecada keenaysa maxaa la yiraahdaa suuq bacaad soo maritaanka waddooyinka ay soo marayaan ay dhib badan ku qabeen. Waxaan rajaynaynaa haddii la raali ka noqdo marka la dhiso waddadan wax badan inay u fududaan doonaan ganacsatada iyo shacabka ku nool degmada Yaqshiid, ama ha noqoto xagga adeega, ama ha noqoto xagga bilicsamida magaalada intaba. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir mudane Cumar Cali Cabdi waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay in uu laamiyada magaalada Muqdisho gabi ahaanba dhiso, nadaafadoodana laga doonayo inay ku dadaalaan dadka ku dhaqan gobolka, gaar ahaan dadka isticmaalaya waddooyinkaas. Maanta waxaan taagannahay isgoyska Toofiiq ilaa inta u dhexeyso isgoyska Afar Darjiino oo maaragtay aan ka fureyno maanta waddo laami ah oo halkaas laga sameyn doono haddii ilaahay raali ka noqdo. Ugu horreyn horta waxaan ilaahay uga baryaa dadkii xalay ay ku gaareen roobabka mahiigaanka ah ee da-ay in uu ilaahay u dhibdhaamo qofkii aanan waxaysan maamulka gobolka Banaadir xaladii hore uu sheegay qofku waxaystaan inuu garab siiyaan ka rajaynaynaa. Midda xigta waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Albruj oo ka shaqeynaysa barnaamijkan mashruucan laamigan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ganacsatada oo gartay in ay laamigan muhiim u yahay baabuurta imaanaysa waaweyn. Waxaa jirta laamigan wixii ka dambeeya Afar Darjiino ilaa Manabolio ama Juba aan dhahno isgoyska Juba, sidiisa kale asigana waa dayactiran yahay. Insha allah waxaan rajaynaynaa inaan ka shaqeyno hadduu ilaahay raali ka noqdo broseskiisina waqti ugu dhow aan bilaawno, sababtoo ah halkan oo dhisan iyo halkaas oo dudunsan suuragal maahan. Insha allah waa ka shaqeynaynaa hadduu ilaahay yiraahdo. Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir, ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda mudane Axmed Xasan Iimaan, waxa uu tilmaamay in waddadan ay muhiim u leedahay dadka ku dhaqan gobolka Banaadir, maadaama waddadan ay dhex marto suuqa labaad ee ugu weyn xagga ganacsiga Soomaaliya ee Suqbacad. Waxuuna dadka iyo ganacsatada ku booriyay inay ilaashadaan hantidan oo uu sheegay inay qarashaad fara badan ay ku baxeen. Waxaa farxad noo ah inaan dhagax dhigayno waddadii isku xiraysay iskoyska Toofiiq iyo Afar Darjiino, waddadaas oo ah wadda muhiim ah oo dhex marta suuqa labaad ee ugu weyn ee magaaladan aan ku noolnahay Muqdisho ee Suqbacad loo yaqaano. Dabcan waddada waxaa mari jirtay baabuur fara badan oo xamuula oo badeeco waddada kadega keenta, dhibaato badana lagu qabay. Waxaa ilaahay maadiisa maanta in dhibaatadaas xal loo heli doono oo waddadii ay boholo iyo jajabkii laga xalli doono haddii la yiraahdo. Waxaan u mahad celinaa ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii hawshaas iyagu dhabarka u ritay, gartayna inay dalkooda dhisaan. Dabcan magaalada maalinba waddaa la dhisaa, waddooyinka dhan waa la dhamayn doonaa haddii la yiraahdo. Aad iyo aad dhisma xooggan uga socdaa dhanka waddooyinka. Ha xasuusteen maalmo koor waxaan dhagax dhigayna waddo kale oo muhiim ah, maantana waa maalin kale oo iyaduna muhiim ah. Guud ahaan dhismuhu saas u socdaa oo dhismayaasha aad u badan yihiin, waana sii wadaynaa haddii la yiraahdo. Waxaan u mahad celinaa kambaniga hawshan fulinaa, waxaana ka rajaynaa inay waddo quality leh oo muddo jiri doonta ay dhisi doonaan haddii la yiraahdo. Annaguna waa kula xisaabtami doonaa oo fiiri doonaa
في ردنا هدي اللي يراد مملهان مركا وهن كري جينينا إني وضد اللي يراد بروجا رستي أو يكبد الأدوان تو ودوين كنتو ذكر أما لك ولا تنقدون تدي اللي يراد